kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiya ahaanti t v, aniguna waxaan ahay samiir cabdirasaaq cumar. waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oon la yeelan doonno musharax madaxweyne cabdirasaaq axmed xaashi, kuna magac dheer musharax burka. muuqaal baahiyaha hanti t v, ugu horeyn kusoo dhawow. waa dhowahay samiir. musharax madaxweyne cabdirasaaq axmed xaashi, kuna magac dheer burka, bal dadka ku daawanaya isbar heerkaaga aqooneed iyo weliba halkaad ka timid? aniga waxaan ka yimid dalka Maraykanka, waxaana ku soo bartay wax Maraykanka. waxaan jaamacaddeedii waa jaamacadda ugu sareysa State of Washington, 10 top university ayay ku jirtaa. waxaan soo bartay bachelorkayga interdisciplinary arts and science, concentrationkayga wuxuu ahaa self and society, masterkaygana wuxuu ahaa social science. waa tahay intaa markii laga soo tago musharax madaxweyne cabdirasaaq, maxaa kugu dhiirageliyay xilligan inaad ku dhawaaqdo inaad tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya? maadaama aan kasoo baxay aqoon-yahan Soomaali aan ahay, aana kasoo baxay University of Washington, jaamacadda ugu sareysa State of Washington, markii iigu horena kasoo baxay Soomaaliya markii nabadda ahayd, dugsigii sare beeraha iyo dhirtii daaqa ayaa igu dhalisay inaan waddankayga baahida ka saaro dadkayni oo baahan. markaan jiidadka maray, dad fara badan ay tuugsada, marka inaan laga saaro, inaan baahida ka saaro dadkayga ayaan ku fikiray. slogan waaye halhayskayga waaye burka, burkaana laygu magac daray. burka waxaan ku doortay ku nool oo cuntaa laga samayn karaa. intaa markii laga soo tago, maxaa xilligan kugu dhiirageliyay ku dhiirashada mas-uuliyadda doorashada dalka inaad la tartanto, aad kasoo dhex muuqato musharaxiin badan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalkan? waxaan haystaa master degree, waxaan ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxaan rabaa cuntadii dibadda laga keenayo markab lagu keenayo inaa waddankeena aan ku beero oo waddankeega ay ka baxdo. slogan waaye halhayskayga waaye burka, burkana waxaan u doortay waxaa laga samayn karaa ku nooc cuntaa. taas madaxweyne mooye cid kale oo baahida ka saari karto ma jirto. taas waaye aan u doortay inaan jagad ugu sareysa aan qabto. waa tahay musharax burka waa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada xilligani hadalka haysta markii la yiraahdo burka, maadaama aad tiri beerihii aad bur u bedelayaa. xilligan Soomaaliya ma la isdhihi karaa ma baahna mas-uul dadkii la hor yimaada, beerihii ayaan bur idin kaga dhigayaa, iyadoo dalkan uu soo maray marxalado kala duwan, baahiyo dhanka amniga ugu horeeyana Soomaaliya ay ka jirto xilligan. maxaa adiga kugu dhiirageliyay adigoo waxyaabo kale bulshada la hor imaan karaa in burka aad doonto? horta burku waa slogan, waa halhayskeygii, laakiinse xisbigeyga waxaa la yidhaahdaa xisbiga horumarka amniga dimuqraadiyadda. marka horumar gaarsiiyo waddankayga, amnina aan u qabto iyo dimuqraadiyadna aan keeno, amniga waxbaan ka qaban doonaa. ciidamo hadda waa leeyihiin, ciidamo ayaan u samayn doonaa airborne, amniga waxbaa ka qaban doonaa. waa qalabayn doonaa ciidamada bulletproof iyo helmet aan siin doonaa, maxkamado district court iyo jeelal inaan u sameeyaan rabo oo amniga wax ugu qabto. hadda ciidamo xooggan oo tababar culus haysta ayaa jira, marka aniga waxaan qaban lahaa amniga waxbaan ka qaban doonaa. waa tahay musharax burka, maadaama aad tahay shaqsi ku cusub saaxada siyaasadda dalka, horeyna aanu uga soo muuqan, maxay tahay xilligani cidda kugu dhiirogelinaysa inaad madax dalkan ka noqoto, aad tartanto oo dhanka dhaqaalaha kaa saacido? siyaasada ciddaas aniga markaan Maraykan joogo, Maraykan waxaan ku noolaa 28 sano, 2 sano iyo barna waxaan ku noolaa Nairobi. marka 30 sano waddan ka maqnaa, waddankan wax u soo baranayay, waddankan waxaan rabaa inaan baahida ka saaro. waxaana igu dhiirigelinayo waxaan lahaa community, communitygaasoo aan uga soo aan dadka Soomaaliyeed aan shaqo ugu raadinayay, aan shaqo ku siinayay. marka communitygaas daraaddeed ayaa funding ka haysta Maraykanka ay wato, Maraykankana ku tiirsanaan doonaa.
haddaba waxaad leedahay waxaa ay wadata dowladda Mareykanka oo dalkii aad ka timid dowladdiisa ayaa ku wadata. Haa, dowladdiisa ay wadato. Community aan ku lahaa, aan dadka shaqo geynaya, aan ku caawinayo Soomaalida, fannin aan ka haysto iyo Mareykanka ay wato. Waa tahay. Marka qorshaha la soo shartagtay ma la is dhihi karaa waxbaha weli ka qaldan? Maya, anigu waxaan siin doonaa 40 hektaar degmooyinkii iyo magaalooyinka ku habboon dhul beereedka ayaan ka siin doonaa 40 hektaar iyo hal cagaf-cagaf oo aan ka saxiixan doono inay 4 xilliba ay beerayaan. Marka waxaan leeyahay waqtiga ugu habooneed oo baahida laga saar lahaa 30 sano ee dagaalo ku soo jireen iyo baahi in baahida laga saaro, amnigan wax laga qabto ayaan isku dayi doonaa. Xisbigeena waxa la yiraahdaa xisbiga horumarka amniga dimuqraadiyadda. Xalimo yare ayaa isiisay diiwaangelinta shahaadada. Waa tahay. Qaar ka mid ah shacabka waxay ku doodaan inaadan ahayn musharax sax ah balse aad doonaysid inaad ku soo shaacbaxdo musharaxnimada hadda aad ku dhawaaqday oo aad sheegtay in beerihii bur aad u bedeli doonto, arrintaas maxaad ka leedahay? Anigu waxaan cuntadii dibadda laga keenaya ayaan waddanka ku beerayaa, warshado cuntadii beeraha kasoo go'aysay ayaan keenayaa oo cuntadii beeraha kasoo go'aysay ka dhigayso bur, burkaasoo ku nooc cunto laga samayn karo. Marka taas ayaan ardaydii beerahaana ahay, beerahaana ka soo baxay, beerahan wax ka aqaanaa. Su'aasheedii la hadda inaadan fahmina ay muuqato, dadka qaar waxay leeyihiin musharax burka maahan musharax u taagan oo dhabka maaha ku dhawaaqista ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, waxa uu doonayaa inuu ku soo shaacbaxo arrintan. Arrinkaas maxaad ka leedahay? Abeen waa dacaayad degeneration ay ugu sameynayaan, umalaynayaan sharaf dhacay ugu sameynayaan. Anigu waa Mareykankaana wax ka soo bartay, masteraana haystaa, markaygii horena dugsiga sare beeraha iyo dhirta daaqaan ka soo baxay. Marka daacad ay iga tahay, waana ugu cadcadahay. Hadda waxaan ahay musharaxiinta ugu cadcad oo loo hadalhayn ogyahay oo dadko dhan TV-yada dhan ay maalin walba wareysi ila yeeshaan ay yimaadaan. Ayagaana waxay leeyihiin waa ugu cadcadahay. Marka imaanaya farmaajo ugu cadcadaa, haddii artaan anaa ugu cadcad ayay leeyihiin. Adigu ma aaminsantahay inaad tahay musharaxa ugu cadcad ee ku guuleysiga tartanka? Dadko dhan waxay leeyihiin waxaan ahay anigu wax cad oo specifically beerahii iyo baahidii sida looga saari lahaa ayaan ka hadlay. Marka baahida inaan ka saaro ayaan rabaa waddankayga oo lagu soo dabaalo nabad iyo baahidana laga saaro. Maadaama aad aaminsantahay inaad tahay musharaxa ugu cad adee xilligan ku guuleysan kara dalka, maxay tahay waxaa kaga duwan tahay musharaxiinta haatan u tartamaysa xilka madaxweyne ee Soomaaliya loolanka adag leh aad la geli doonto? Musharaxiinta kale waxay leeyihiin musharax madaxweyne ahay, intaas lay ku ekeen. Laakiin aniga specifically waxaan qaban doono ayaan ka hadlay xisbiga horumarka. Horumar baan keenayaa, dimuqraadiyadaan keenayaa, amniyaan keenayaa. Specifically wixii loo baahnaa ayaan ka hadlay, ayaan qabaa. Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi, waad la socotaa xaaladda dalka xilligan ku guda jiro. Kiiska Garaan Taliil Faarax cadaaladda loogu raadinayay wuxuu khilaaf xooggan dhex dhigay madaxda ugu sareysa dalka. Adii ahaantaada maxaad arrintaasi ka leedahay? Sideese is leedahay cadaaladda loogu heli karaa Garaan Taliil Faarax? Wallaahi ayaamahan wareysiyo fara badan laga qaaday. Ikraan Taliil waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo u shaqeysa dowladda, waxna u soo bartay waddanka. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii evidence in la raadiyo, cadeymo fara badan iyo baaris fara badan la sameeyo, ciday ku cadaatay gabadhaas inuu dileen ama qabsadeen, waxaan dhihi lahaa tilaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Farmaajo iyo rooblana xoogga ha saaraan, labadooda isla jiro gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, labadooda isla jiro inay baaris sameeyaan, ayna soo qabtaan, ayna maxkamadda soo istaajiyaan ciddii ay ku cadaatay inay dileen. Waa tahay. Xiriir ma la leedahay musharaxiinta madaxweyne ee dalka ka jira maadaama ay jiraan gruub ay ku midaysan yihiin oo midooda musharaxiinta wada?
aniga hadaa runta ku sheego ma ihi mucaarad mana ihi muxaafid waxaan ahay kunyar socod oo social media ka sheega jaraa'idyaan qabtay oo social media waa ig wareysan social media social mediaan ka hadlaa social mediana ka buuxaa marka midowga musharxiinta mucaaradka waa 12-20 ma dhamma dadka issoo sharxayaana 40-50 waayo 30 kale waa aamusan yihiin waxayna sugayaan xilliga ee doorashada dhacayso marka anigu kuwaas baan ka mid ahay mana rabo inaan ku mucaarado dowladda federaalka oo aan dhib iyo qallaase iyo waxaas aan abuuro mana rabo inaan muxaafid noqdo waxaan ahay qunyar socod oo waxaana dhihi lahaa Roble iyo Farmaajo ha joojiyaan ha isku tanaasulaan hana wada hadlaan miro dhalna ha noqdo shirkooda shirar badan bay qabteen heshiinimo badan qoorqoor iyo laft gareen iyo dadkaas baa dhexgalay ilaa haddeertaana wax ka soo naasacad ma leh marka waxaan dhihi lahaa ha tanaasulaan hana isku tanaasulaan hana wada hadlaan kiiska igraanna meel ha uga soo wada jeestaan ciddii dishay iyo ciddii qabsatayba inta badan markaad warbaahinta wareysiyada siinayso oo kiyalaha aad wadato iskama dhigtid maxay tahay sababta ka baqmaysa ma isku weligay ma gashan oo khiyaalahan wuu ii yaalay maanta iska soo gashtay indhahaygu waa fiican yihiin waana sunglass ma aha oo khiyaala indho waa tahay su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay haddii ay dhacdo inaad ku guulaysato xilka madaxtinimo ee soomaaliya oo madaxweyne waddankan aad ka noqoto dhalinyaro badan aan waddankan ku nool wax baratay guurdoona adi ahaantaada dowladdaadu dhalinyaradaasi maxay u qaban lahayd waxaan ugu sameynayaa dhalinyarada shaqo abuur markay shaqaystaan gabdhihi way awoodi karaan inay biishaan wayna guursan karaan laakiin dhalinyaradu waxaan u ballan qaadayaa inay tabcadaan beeraha aan 40 hektaar iyo hal cagaf aan siiyo waddankooda u shaqeeyaan hadhow markii ay lacag helaan way guursan karaan aroos bay dhigan karaan gabdhihi way guursan karaan gabdhihi waxay rabaan nin shaqaysanayo oo guursan karo anigana waxaan u ballan qaadayaa inaan shaqo abuur u sameynayo dowladdaada dhanka dhalinyarada guurdoonka mis leedahay way u guurinaysaa oo hal xaas 4 xaas ama 3 xaas saddex iyo ma jirto hal axaas baan u guurinayaa gabdhaha soomaaliyeed ma ogolo in 2-3-4 ay guursadaan hal xaas iyo shaqo abuur baan u samayn doonaa kalluumaysi iyo tabcashada beeraha ayaan ku jihayn doonaa